dalashiyo si jiga waan ka simanno oo Soomaaliyeenu nay 7 hore waxa tagay sanacadkii iyo dibti maanta soo sheeyo midnimada asalkii suunka loo xidhe ha ka dhiciin salaanka waa xamar oo leh laadka iyo midnimada hana laga meedho wixii ina Soomaali Soomaalishana waxa is wadan iyo qaadiyaan shan hablood oo kamid ah hoboladda Soomaali oo kala matalaya shanta Soomaali runtiina way ka soo kala jeeda waana markii ugu horeeyay heesna waxaanu kala masrax hargeysa laga qaado waa hees garawsho guubaabo iyo gardhigasho isugu jirta oo looga laysu astay hargeysa oo ka xajiimooti hadalka xamar xumaanti loo geystayna ka hadlaysa waxay tiri ninkii suugay iyo seeftii warmaa si weyn ila dhacay Soomaaliland meedka suuqa waray si yar uleeyshii ma suuroobay si ay ugu sireen mar kale waxaan soconahay labada waa labadii Soomaaliya mar isku ahaa oo hadda la isku kari leeyahay waa ay beemahadii Jabuuti way madax banaantahay Jabuuti oo saytay ula hadashay Soomaaliland waxay tiri keliga asunti iyo seeftii warmuhu kuguma soconay Soomaalo dhan baa isa seegtay geed iswada suday labada soo hadhay waa NFD iyo deegaanka Soomaalida maanta hadii la weydiin lahayn Soomaali meel la isugu keeno ma kula tahay inay diidi lahayeen waa tan NFD oo leh kukuye iyo sawaaxili nima kadeedeen kismaayana uma ay kacdeen dhudhunkeenu hadduu kaban yahay sabanka aan ahayn suudiinta iyo afrika kuwa ugu siin deer sawaaxili iyo tuugna ma saamin jirin waa isay nagu dhacdee sumcaddaan lahayn iyo quwaddeenni sare soo celiyo Soomaala isdaba qabo jigjiga oo ka hadlaysa inay Soomaalidu mid tahay marna iswada dhaleen lana kala mari karin ayay dooda ku soo afmeertay soddo iyo walaal seedi iyo abtaa Soomaalidu toob lama kala socdee dib ha laysu saxo eriyada abwaan cabdi ciise cajuuna wada cusub oo lagu kala garqaato Soomaalida u furay musical macallin mawliid xasan faan lacanka alustaa jini shume heesta waxaa ku goolaaftamay hoblada geeyga ka caanbaxay nadiira nayruu saareyleen shabcaan aadan fadxa nuura iyo salma nuura qabashada codka alfanaan maxamed kaadir dubista muuqaalka iyo farsamada cj amiin waa cabdiaskar oo idiin leh soomaali intaad kala safantihiin ee shisheeye u kala socotaan ee isa seegantihiin samaan gaadhi maysaan ee isa saamaxo sidaan u wada hadlo Seven hore wixii tagay sanacadkii oo dhibtay ma ka soo shayo minni ma salkiyo sunka loo xidhee anna soo dhawo soo dhawo anna soo dhawo soo dhawo ciga wanka simaano hoso maalayno ne seven hore wixii tagay sanacadkii oo dhibtay ma ka soo shayo minni ma salkiyo suka loo xidhee anna soo dhawo soo dhawo anna soo dhawo soo dhawo Saqay tahay, saqay tahay, saqay tahay.
Somalidu to hola makala sadedi balay susuxo